runtii halka qosolada jibuuti darab ku taala ee shaqo fara badan bay qabtay xagaaga in guud ahaan 10,000 oo qof dad gaar ah ee jibuuti ah sanadka wuxuu soo xagaa baxay Ethiopia kuwaas oo runtii intay joogeen wadanka Ethiopia ay si aad u socoto qosolada jibuuti darab ku horreeyo qosolada guud ee jibuuti ee darab u fadhiya mudane Muuse Xaaj Jaamac lan dowlad halkan in maanta waxaan ku rubay dad fara badan oo jibuuti ah iyo qaar Ethiopiaana oo ayagu u isbiyay halka soo doortay in adeegga taas oo si fiican loo soo dhaweynayo qosolada jibuuti darab waxay tahay mid shaqeynaysa darar iyo habeen oo runtii aad lagu shaqeeyay dadka Jibuuti garanay wax loo qabto marka aragno reer Jibuuti ku faraxsan adeega dawladnimada qaranka hadii darar diblomaasiga madaxweyne Geela u eegmay danaha dirdhabe iyo doorka lagu dhistay waxtarkiisa qosulka guud ee Jibuuti ee dirdhabe mideeyay mudane Muuse Xaaj Jaamac anoo ka shaqal qaadanayna dareenka bulshada reer Jibuuti alleelahay waajib qaran in aan kun iyo koob jeer kuma hadlino mudane madaxweyne Ismaaciil Umar Geele sanadka 2024 ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid ah sanadadii ugu wanaagsanaa marka laga hadlayo adeega dadweynaha ee diblomaasiyadda Jibuuti ee Ethiopia gaar ahaan dirdhabe hadaba waxa la isweydiin karaa maadaama awl buur u jirtay qosolada guud ee Jibuuti ee dirdhabe waa maxay waxa cusub ama muxuu yahay isbeddelka horumarka dadka reer Jibuuti ee dirdhabe u soo xagaabay ay hadal hayaan dhammaan jawaabta qodobkan waxaad ku arki doontaan warbixintan gaarka waana qiimeyn madax bannaan oo Warsan TV ay sameysay كو سند كان انتي حاجة جو بلا من قصورك جودة جيبوتي دربه مدرب موسحة جامع واحد سمة حبران ولو ده غير جيبوتي تروين دور اه ويكمل ده هايان ان قفر بورير جيبوتي مركز السوق على ريتو اثيوبيا ويسكت ديوان قال يقصور ده جودة جيبوتي يعني تهجل يشروع ده سجلست هي بحتان كا dhammaan qodobadaasi waxay sahleen iska warhaynta dadweynaha ee diblomaasiyadda Jibuuti ee Ethiopia gaar ahaan dirdhabe laba adeeg joogto ah iyo dadargelinta shaqada qosolada Jibuuti ee dirdhabe gaar ahaan joogitaan rasmi ah qosolka guud ee Jibuuti ee dirdhabe mudane Muuse Xaaj Jaamac oo si masuuliyad ku dheehan tahay uga hawlgalay qosolada Jibuuti subax iyo geeri dambeytaba taasoo meesha ka saartay si noqo soo noqo iyo saxiixba baqan intaba saddex heegan joogto ah iyo xiriir aan kala go' lahayn sida hadii ay timaado baahi wax qabad ama gurmad looga baahdo qosolada Jibuuti ee dirdhabe xilliyada ka baxsan saacadaha shaqada sida habeenkii maadaama oo tiro badan reer Jibuuti ay joogaan xilliga xagaabaha wadanka Ethiopia waana ficil run ahaantii reer Jibuuti farxad geliyay waayo markaas oo kale waxa qof walba reer Jibuuti uu dareemi karaa faa'iidada ay leedahay qaranimadu afar abaabulka xuska qaranimada Jibuuti ee sanadkan oo ku beegan 7-kii bishii Juun 2024 dirdhabe xuskii ka dhacay waxa lagu qiimeeyay xafladihii ugu wanaagsanaa ee abid soo mara dirdhabe reer Jibuuti ay u dabaaldegaan xuska calanka taas oo keentay in tiro badan oo reer Jibuuti ay ka qayb galaan iyaga oo dareemaya sidii Jibuuti inay joogaan oo kale maadaama qosolka Jibuuti ee dirdhabe uu go'aansaday in la weyneeyo xuska calanka waa sanadkan 2024 bishii Juun ee dhawaan loo dabaaldegay Jibuuti ugaanay rays kutugeediga ku waday nilcada toosbaynu ugaanay rays Thank you.
دقنك تلا دهيا كوفي قلوا فجو توتو كيديقا كوواداي نبعادا توس بينو اوغاد ناي رايز توتو كيديقا كوواداي نبعادا توس بينو اوغاد ناي رايز اوهي لوله هيلا ليهي لوله اوهي لوله هيلا ليهي لوله Dagno ala kaygiyo Helele Minimo taban tabiyo Helele Tusa laha qarani madu Helele Habibke taagantahay Helele Digali farxadiyo iya Helele Iskaga ku taabacno Helele Kosku budda bali dagnay Helele Dagno ala kaygiyo Helele Dagno, dagno, dagno Helele Dagno ala kaygiyo Oh hilole, hilole, hilole. Oh hilole, hilole, hilole. Dagno ala kaygiyo. Hilole. Minimo taban tabiyo. Hilole. Tusa laha qarani madu. Hilole. Habibke taagantahay. Hilole. Digali farxadiyo iya. Hilole. Iskaga ku taabacno. Hilole. Kosku budda bali dagnay. Hilole. Dagno ala kaygiyo. Hilole. Dagno, dagno, dagno. guud ahaan sanadka 2024 qashada aan ku hayno macluumaadkii ugu dambeeyay ila 10,000 qof oo reer Djibouti ah ayaa u soo xagaabaxay Ethiopia inta loo yahay imikii haatan oo ku beegan bilowga bisha September waa waqtigii reer Djibouti dib ugu laamayeen dalka Jamhuuriyadda Djibouti waxa aad loo dareemaa dad dhabay maalmihii ugu dambeeyay gabaabsi gaadiidka noocyada kala duwan sida tareenka casriga oo dadka qaar ay maalmahan waqti badan ka qaadatay sida u raaci lahaayeen iyada oo la sheegay in tirada dadku ay aad u badan yihiin marka laga hadlayo qoysaska reer Djibouti ee ku laamaya Jamhuuriyadda Djibouti saas ugu qosulka guuda Djibouti darabe mudane Muuse Xaal Jaamac oo gudanaya waajib ka saaran dalka dadka reer Djibouti waxa uu hawlgalay fududeynta gaadiidka gaar ahaan waxa uu ku booriyay masuuliyiinta maamulka tareenka qaybta Ethiopia in xal loo helo gabaabsiga gaadiidka isla markaana ay haboon tahay xilligan oo kale in dhowr furgoon lagu biiriyo tareenka haddii tahay suuragal taas oo runtii lagu guuleystay Warsan TV mar aan kormeer ka dhisa ku tagnay xarunta qosulida Djibouti darabe waxaan dhahay ugu ay qabteen shaqo ka socota ay dadweynaha u heelan adeega diblomaasiyadda Djibouti darabe afaf kor qosulida Djibouti waxa maalin walba tagan dadweyne tira badan kuwaas oo raali gelintooda qosulka guuda Djibouti darabe Muuse Xaal Jaamac oo xataa u yimaado banaanka mararka qaar si uu la kulmo ilaa waxaan joogaa qosulida Djibouti darabe ee waxa hadda soo dhamaanaya fasalka xagaaga xarunta Djibouti salaam aleykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مرّب دكتور. مرعى. رير كان تكاد فتح جابر. فتح. تطور رسالة وصل ويا قصير رسالة وصل ويا. وصل هذا صفة عملية صوتية. هاي. inta ku sugnayn gudaha qosulida Djibouti darabe boqoshadeena kadiska waxa aan la kulanay qaar kamida hal doorka kooxda 4 Maaris oo sanadkan si gaar ah ugu soo bandhigay bandhig dhinaca fanka darabe diriye Cabdullaahi Nadiif Caasha Bisle iyo Nimca Helaaye oo aan qadar wada qaadanay dhamaantood waxa aan kala kulmay dareen farxadeed oo ay u qabaan shaqada qosulida Djibouti darabe gaar ahaan qosulka guuda Djibouti darabe mudane Muuse Xaal Jaamac oo ay sheegeen in si mug iyo miisaan leh uu maamuusay fanaanta reer Djibouti intii ay joogeen dalka Ethiopia Caasha Bisle oo kamid ah labeenta kooxda 4 Maaris ayaa tiri haddii aan hore u maqalnay fanaaniinta reer Djibouti qaarkood oo si aad u aamanaya qosulka Djibouti darabe waxaan maanta mararka nahay waan soo koobi karin soo dhaweynta wanaagsan iyo qalbi furnaanta noo muujiyay mudane Muuse Xaal Jaamac waxaan ku qiyaas karaa bedelma ma badan dad ku qiyaas ma maya oo ka caasha caas waxa diga warta xagee xagee bariga warta dadba sidii xagee joogin xagee joog dadba wacu aad qurux badan ma sha Allah si fiican badelo qurxin geestiisa fanaandiri Cabdullaahi Nadiif oo kamid hubarada 4 Maaris ayaa hoosta ka xariiqay in laba filan ku noqotay waxtarka ay kala kulmeen qosulida Djibouti ee darabe oo xataa qosulka guuda Djibouti ee darabe mudane Muuse Xaal Jaamac oo kala qayb galay sidii reer Djibouti kooxda 4 Maaris ay u heli lahaayeen goob lagu dhigo bandhigay dhigayeen xilliga xagaaga wadnaasan tahay Sir Cumar Meegag Soomaalidu waxay tiraa abaal nin gala waa la arkay midaasi ma jiro qosulkeena dardhaba Muuse Xaaji waxyaala fara badan aan filanayn ayaan kala kulanay taas oo wax alla wixiiaan u baahnayn uu noo dhammaystiray waanaan ku mahadinaynaa mana ilaawi doono haddii aannahay fanaaniinta dalka Djibouti
إن وحيالها ونو تري وحيالها ونو هيو صح من الإلهي كرمان صح إن دراي كواحة كأنك أفضل سيد القرآن دخل السوق وسوق دوجي صح وين فرح قلي سألناك صح وحيالها بدل أن صح ريح السوق كوبي كنا حقا من السوق كوبي كريم صح يو نو هير جلي ماشي أن كوبي جيني تيجي هذا دي واحد كاستدي أنا كوا سؤال بيسألون ليش يوم بندم واتب ملونا كر هذا ما ت مدحونه هم قرر كوكو أصيبي نكيف فعلانه كذا ودرب وأنا من السنة ها بقول كيف بقول صح ونكون مهزلين من الحينين ما شاء الله هنوجو قال لنا الدرمة السوء عجيب الماطي اللي درمة هنوجو قال لنا واطي هنوجو قال لنا هاي آدي أدبا نقوم هاد علينا من إنه بدون الشيء حتى أنا ما لقد بندر ومن الكورة نتوب إلى سنة فقصوها درمة بحاجة والله كريل كنا سوق يعني الحمد لله وكنا في سنة إن آدي أدنا وفر أبدا عن الجيل عن الرواد عن الرياض خضرتي وحكستك يا سيد الدربة ما شاء الله أول نص الندى أنا كيس بدي لذلك أعرف ما شاء الله ما شاء الله تشيل كم مقطع أنت كذب نمعه لعيه أو كمل كوحد أفر تمارس أيه حستي إن رجع بوتي أي سنة كان إسله لين دور كان جوي وراك سند الدربة يدي بلا ما سوفن والله أرتي جوي قدر الدربة أدبو وروح بدني هاي وح الله يسكوه علي سفير وانا أحسن يجو وانا أحسن ما شاء الله عليه ما شاء الله ده مدحويني إن أنا ضر تانش على وقا فريد استجاكم مهتصل ما شاء الله وأنا أنت شعبك كفي لي مدحويني هاي إنه صح ولا وقف شعبك وحقت وطاي وبتبين وقت كورة تابل الحاجة ده سنة كان يوحتين أنا فقط مصر جوتين بكورة درة بس سيدع جوسي سفي عم بينوع جوسي وأنا قشو كوكبناي سفي عن وحن كلها هيد ما معنين كربا درد وانا قاد من نوع جبسي إنت بدن سوماردو وحي عن كتهاي سيدا لورد لعيه مدحضة يا شخصيات كخيل قران هيا لكن ويرتهاي إن لغا مراك فرو مركا داركتر مسؤول شغا وناكسان وحي يدالك دادك رير جيبوتي ورسان تيفي هدان نهي ويلك ودنكا وحن نغاقو عن إن سيان لهلها اللهين وحوصنو وحي وناقي بوشيدا رير جيبوتا كالكولون لدرين كوغا gun iyo gabagaba waxa hanbaliyey mudan guud ahaan qaranka Djibouti ugu horeeyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo lahaa go'aanka magacaabista qosulka guud ee Djibouti dadrabe mudan Muuse Xaaj Jaamac leadership ama hoggaanku isaga naga aragtay dheer oo suura galiyay shaqada wanaagsan ee maanta lagu faanayo ee ka socota dadrabe oo maanta loo oran karo in wax badan laga nastay daraha Djibouti Ethiopia wala gul ku timid dhor qodob oo kala ah wada jir shaqo adkayta danaha qaranka iyo dhageysiga dadweynaha oo intaba ku xusnaa dardaarankii madaxweyne Geelle iyo diiwaanka taariikhda ee diblomaasiyadda Djibouti votre mission première la protection et la promotion des intérêts de la République de Djibouti la garantie de sa sécurité intérieure et extérieure et sa prospérité au sens large du terme waxaan leenahay hanbal yaban inaan guudahan in qosolka Djibouti ee dadka ugu horeeya mudane Muuse Xaaj Jaamac Hussein Umar Warsan TV dirdawa diplomasiya siyaasada dagan dunido idin dadku ku aamine nagu tetiye nadariyeye allah no dire udiyarta inu nagu daro سمعتين انا ابوك دافا نغو طابعي يلا ويا ودبل دقا دبل ما سيغا سياسة دقا دوني ذو إذن نفكو آمينين سمعتين انا ابوك دافا نغو طابعي يلا ويا ودبل دقا